xarunta xaqul-insaanka madaxa bannaan ee Soomaaliland ayaa soo bandhigtay xadgudubyadii liddiga ku ahaa xuquuqda aadamaha ee sanadkani ka dhacay Soomaaliland. Waxaa warkani Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faisal Fifa. Ilaalinta xuquuqda aadamuhu waa mid ka mid ah tiradaha halbowle waa horumarka ay gaadho bulsho goobkooda dhaqan. Soomaaliland sanadkaas waxaa ka dhacay xadgudubyo liddigu xuquuqda aadamaha oo soo diiwaangeliyay isla markaana dib u warbaahinta ula wadaagaan qayb ka mid ah hay'adaha caalamiga ah sidoo kale kuwa maxalliga ah ka howlgala gudaha dalka ee dhankooda si aad ugu dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha. Waxaana qayb ka xarunta xuquuqinsaanka madaxa bannaan ee Soomaaliland Human Rights Center oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee dhankooda sanadkaas dabiiqadiisa soo bandhiga kiisaska sidoo kale xadgudubyada liddiga kuwa xuquuqda aadamaha ee ka diiwaangeliyay gudaha deegaanada Soomaaliland oo xilliga si weyn uga hawlgalaan. Waxaana saaka ku beegan 13 bisha December waa dabiiqada sanadka galbada 2019 ku soo bandhig halkan waa hotelka Mansour. Warbixin sanadadkoodii ay ku duugantahay xarig tiro badan oo lagula kacay saxafiyiin sidoo kale dad rayida iyo siyaasiin dhankooda mansab sare ka haya xisbiyada mucaaradka Soomaaliland. Oo kulankan oo isaga goobjo ku hayeen aqoonyahanno ardayda jaamacadaha iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah horjoogayaashii mas'uuliyiinta xarumaha ka shaqeeya arrimaha bulshada ee ka hawlgala deegaanada Soomaaliland. Yasmin Umar Haaji Maxamuud oo gudoomiye xarunta qolinsaanka madaxa bannaan ee Soomaaliland Human Rights Center ayaa halkaas kaga dhawaaqday kiisaska ay diiwaangeliyeen farbandhiga sanadkan iyo sanadkii hore. Wax xadgu aad uga badan yahay sanadkan. Tusaale ahaan oo kale, sanadkii hore waxa la xiray 53 qof, imikana waxa la xiray sanadkan waxa la xiray 88 qof. Markaa wax ku muuqda koror weyn inuu jiro ayaa halka inooga muuqanaysa. 88 qof la xiray, runtii dhammaantood waxa lagu xiray sharci darro. Waxaan isugu jireen saxafiyiin iyo dad kale oo madartay dadka saxafiyiinta ahayn. Waxaan saxafiyiintu waxay 92 qof, dad kale saxafiyiinta ahayna 89 qof. Marka saxafiyiinta la xiray kada waxaa xukun ku dhacay hal saxafi oo ahaa Cabdimalik Muuse Cabdoon. Waxaa sidoo kale hadda dacwada ku socotaa tafatirihii Hong Kong TV Cabdiqaadir Cismaan Cuday. Waxaa sidoo kale sanadkan la xayiray 4 warbaahinood. Sidoo kale sanadkan waxa soo baxay amray istaba jooga runtii Caburin iyo Cagajuleen weyn ku ahaa saxaafadda madaxa bannaan. Dhanka kale, dadka sanadkan la xiray runtii xadhigga sharci darrada ku dhacay waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Iyadoo waliba sanadkan ahaa sanadkii markii ugu horreysay ee intii Soomaaliland jirtay, sanadkan oo la xiray siyaasiyiin yani miisaanka iyo mugaale oo mucaarada siyaasiyiinta la xiray oo runtii ay ka mid ahaayeen xogayihii guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, afayeenkii xisbiga Barkad Jaamac Batuun, iyo sidoo kale xogayihii garabka dhalinyarada Maxamed Sidiiq Dhame. Sidoo kale sanadkan waxaa xarig sharci darro ay ku dhacay oo runtii xarig sharci darro wajahay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliland, isagoo waliba xildhibaanka xilligaa la xiray isagoo xasaanadiisii hubin. Arrinkaas runtii ahaa arrin sharciga baal marsan oo meel kaga jiray. Waxa kale sanadkan xaruntu diiwaangelisay oo iyadana xarig sharci darro ay ku dhacay 4 qof oo laga soo xiray gobolka Sanaag, 4 qof oo 2 ka mid ah da'doodu aad u yaryarayd oo muddo 13 bilood ah xarig sharci darro ah ugu xidhnaa saldhigga weyne Hargeysa, hal marna aan maxkamadda hor keenin. Dhammaan dadka waa la sii daayay laakiin kama helin wax magdhow ah dowladdu wax magdhow amaysiin. Sidoo kale warbixinta waxa ku jira oo warbixintu dul istaagtay koobsanaysaa tacadiyada booliska kula kacaan shacabka. Booliska waxay had iyo jeer ku kacaan oo caadaysteen tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Waxay si daahfuran u qaraacaan oo u waxyeeleeyaan dad shacaba oo waxba galabsan. Ma jirto markaa meel booliska loo raaco wax falalka ay gelayaan. Waxaa la wada socdaa in xeerkii booliska ee dhawaanta la sameeyay la siyaasadeeyay oo laga tuuray runtii 3 qodob oo muhiim u ahaa dadka shacabka oo waxtar u noqon lahaa. 3 qodob oo kala ahaa inaan boolisku xabad nool u isticmaali karin dadka rayidka ah, sidoo kale in booliska la helo goobo looga dacwoodo oo cabashada ay markay cid ka cabatay wax laga tabanayo loo raaco ama cabashada loo gudbisto, iyo sidoo kale in boolisku noqdo civilian oo maxkamadaha shacabka laga dacweyn karo. Xeerku markaa soo noqday wuxuu noqday dokumenti meel iska yaala, maadaama dadkii maxay dhahnay isagina la siyaasadeeyay dadkiina maanta aanu wax booliskii aanu ka qaban karayno meel loo noqday aanay jirin. Arrintaas runtii arrin aad warwarkeeda la u ah. Marka arrintaas waxay sababtay maadaama aanu jirin xeer iyo cid booliska looga ashtakooda inay boolisku sida alla say doonaan dadka ula dhaqmaan, waayo mas-uuliyad ay iska saarayaan iyo xisaabtan ay mudanayaan midna ma jirto.
waxa kala xirinta xuquuqda insaanka diwaan gelisay ee dil aan garsoor ku jideen oo ka dhacay eelf iyo gobolka sanaag ee eelf weyn dilkaas runtii sharci darro aha oo ku kaceen ciidamada RRU 7/7/2019 sanadkan sii dhamaanaya waxa ciidamada RRU dil toogashay ku dileen marxuun Roble Mahdi Iidle oo 22 jir ahaa marxuunku ma hubaysnayn xilliga ay dilka u geysanayeen ciidamada RRU sidoo kale waxay xabada aan loo meeldayn xilliga fureenay ku dhaceen oo u dhimatay marxuumad Su'aal Cabdullaahi Ducaale oo 23 jir ahay sidoo kale waxa goobta ku dhaawacmay 5 qof oo dhimantood ah dad rayid muwaadiniina cidna dambiga lama maxkamadeyn cid dambi laguma soo ogin cid loo raacin ma jirto waxaa dhankooda xaruntu mar kale la wadaagtay warbaahintii gudaha shacabiga Soomaaliland iyo cid ay qudayso talooyinka ay warkaan in xal u noqonayaan yareynta sidoo kale dabar jarida hadgudbiyada lidka ku xuquuqda aadamaha marka telefoon jeedinteedu waxay noqonaysaa waxaan soo jeedinaynaa in booliska isbeddel weyn oo ballaaran lagu sameeyay iyadoo loo raacayo dastuurka in booliska la hoos keeno maxkamadaha shacabka oo booliska sifiliyaan laga dhigo in la abuuro guddi madax bannaan oo indhaha ku haysa khaladaadka iyo gafafka sharciga ee booliisku geysanaya in booliisku joojiyo awoodda xad-dhaafka ah ee uu had iyo jeer u isticmaalo dadka mudaharaadaya doonaya inay mudaharaad sameeyaan ama raba inay soo baxiyo sameeyaan sidoo kale in la magacaabo guddi madax bannaan oo indhaha ku haysa siyaabaha iyo sifaha ay booliisku dadka ku xidhxidhaan in la magacaabo guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameysa xadgudubyada booliska laga tirsanayo ee ka dhacay eelf weyn gaar ahaan dilka aan garsoor ku jideyn ee eelf weyn ka dhacay si loo helo si loo maxkamad loo horkeeno cid kasoo dilka geysatay oo sharciga loo horkeeno Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable Argeysa